Beesha caalamku waxay warsaa xaafadeed rasmi ah ka soo saartay aragtidooda ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland iyo muranka doorashooyinka. Qaramada midoobay, urur goboleedka IGAD, midowga Yurub, Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Norway, Ireland, Belgium, Sweden, Denmark, Holland, Finland, Faransiiska, Talyaaniga, Greega iyo Switzerland ayaa si wada jira u soo saaray warmurtiyeedkan. Waddamada noo taageera hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland waxay si adag uga hadleen mudakorriinta golayaasha baarlamaanka oo markii horeba sannado badan oo aanay kalsoonida shacabka haysan kuraasta ku fadhiyey. Beesha caalamku waxay ku baaqday in dib loogu noqdo is-afgaradka ay xisbiyadu gaadheen bishii July si doorashada wakiiladu ay u qabsoonto dabayaaqada sannadkan. Waxay intaa ku dareen in arrintani ay dhaawac la xaadle gaadhsiinayso sumcadda Soomaaliland iyo meeqaamkeeda dunida. Beesha caalamku waxay ka deeriyeen xaaladda xorriyatul qowlka ee Soomaaliland iyagoo walaac ka muujiyey xadhigga aan sharciga ahayn ee xukuumadda waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada socda ee lagu kala dhexgalayo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Ugu dambeyn, waxaa lagu xusay warmurtiyeedka in keliya hay'ado si dimuqraadi ah loo doorto ay dadka reer Soomaaliland gaarsiin karaan horumarka ay higsanayaan. Warkan ayaa imanaya xilli ay socdaan kulamo ay beesha caalamku la qaadanayso dhinacyada uu muranku ka dhex taagan yahay. Guddoomiyaha xisbiga u cid ayaa magaalada Nairobi shalay kula kulmay qaar ka mid a danjirayaasha shisheeye ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhinacyada kalena ay la kulmaan sida xisbiga Wadani iyo xukuumaddu. Khadar Heybe, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.